السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن او ونكسن خيارتي اذا قيمها بدن ميل كستا او عالم كجوجتان داود عيال كوسو دواد برامج كان وارد كوسو غدبن دو نقود بحساسيه قودبدا اد برامج كا كداون دونتانا وحا قيب كنقنيا احمد مدوب او سي توس عقته او ساراي دبهي او كو قبن لها دورشه ددبن هدبا داود عيال وحن برامج كيدن كوسو غدبن دونا جوبلان او دور تلابه قاديسا كهور دورشه اي قبنيسو wararkii ugu dambeeyay talaabooyinka uu Axmedow qaadayo ayaan daawad iyo barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya hadalkii ka soo baxay Saciid Cabdullaahi Dari ee ahaa in ay Puntland Jubaland taageeri doonto oo si weyn loo hadalhayo iyadoo la leeyahay doorashada Axmedow uu qabsanayo sidoo kale waxa kula lamaanan oo garab weyn ku siinaya Saciid Cabdullaahi Dari barnaamijka ayaad ku daawan doontaan iyo Axmed Madobe iyo Saciid Dani oo markii doorashada Jubaland ay dhacday kadib lagu arki doono shirka madasha wada tashiga qaran barnaamijka ayaad daawadayaal ku daawan doontaan IMF oo war culus ka soo saartay hanaanka maaliyadda dalka maxay tahay warka ay soo saartay barnaamijka ayaad ku daawan doontaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idin kugu soo gudbin doonaa taliyaasha ciidamada qalabka sida military-ga nabad sugidda booliska iyo sidoo kale asluubta oo hortagay baarlamaanka Soomaaliya su'aalo kulkulul oo la weydiiyay iyo sidoo kale qorshaha waa dabcan loogu kordhinayo lacagaha mushaarka ah ciidanka dawladda oo durbo baarlamaanka laga ballan qaaday barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordhay ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkan oo ah mid xasaasi ah balse inta aanan u gudagelin daawadayaal marka hore waxaan idin ka codsanayaa inaad muuqaalka laayto noogu qorxisaan kula soo biirtaan bartayda wixii aragtidiina in cafaalada ayaad inoogu reebi kartaan soo dhawaada saaxiibyaal aanu ku bilaawno xilliganba maamulka Jubaland ee uu hoggaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa xilligan wada dadaaladii ugu dambeeyay ee doorasho looga qabanayo Jubaland. Axmed Madobe tan iyo markii ay kala furteen isaga iyo filaa Soomaaliya waxa uu durba bilaabay wadadii uu ku qaban lahaa doorasho iyadoo sidoo kale hadda ay muuqato talaabooyin culculus oo ka hor doorashada Axmed Madobe uu qaadayo. Talaabooyinka ugu waaweyn ee Axmed Madobe qaadayo inta uusan doorashada qaban waxa ugu waaweyn inuu xilligan la kulmayo taliyaasha ugu sarreeya ee ciidamada darawishta ee Jubaland. sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka Axmed Madobe ayaana u muuqda mid hadda awood cusub raadinaya isaga oo raba inuu is soo dhiso dhowaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayuu u duulay isaga oo halkaas kula kulmay madaxda ugu sarreysa ee waddanka Kenya gaar ahaan madaxweyne William Ruto ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa madaxtooyada ayaa bilaabay howlgallo gudaha magaalada Kismaayo ay ka sameynayaan iyadoo sidoo kale meesha kaga saaraya wax kasta oo halis ku keeni kara qalqalka doorashada Axmed Madobe ayaana hadda u muuqda mid si toos ah u bilaabay inuu doorashadii iyo qaabkii loo qaban lahaa bilaabayo ama uu bilaabayo isaga oo durba bilaabay in agagaarka meelaha ay doorashada ka dhacayso oo dhanba uu hadda ciidamo aad u badan dhoobayo sidoo kale waxaa ka mid ah meelaha tuhunka badan laga qabo ee ciidamada waaweyn la geeyay aagga madaxtooyada oo ciidamo aad u badan la geeyay iyadoo sidoo kale laga baqayo inay qalalaasalkaasi ka sameeyaan xubnaha mucaaradka waxaa suurtagal ah in la xirxiro dad badan ama la tarxiilo sidii horeba baarlamaanka waa dabcan ee maamulka Jubaland looga bartay waxaa kaloo laga yaabaa in Jubaland weerarto ama gabi ahaanba kala dirto ciidamada federaalka inta yar ee ka jooga Kismaayo waxayna arintan ku caddahay warqadii ka soo baxday madaxtooyada Jubaland maalintii Arbacada ahayd waxaa ciidankan lagu eedeeyay inay falal amni darro kula kaceen dadkii shacabka ahaa halkii laga rabay inay Al-Shabaab ka difaacaan goobihii ay ciidanka daraawiishtu ka xoreeyeen talabada xigta ayaa ah in odayaasha bulshada rayidka ah iyo sidoo kale cid kasta oo heli karta ama laga heli karo cod iyo sidoo kale Axmed Madobe uu saxaafadda u sheego in doorasho ay qabanayaan maamulkiisa sidoo kalena hadda ay Jubaland u diyaar garowday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa hadda u muuqda mid si toos ah u qaadaya wadadii xilligan oo kale xilligii farmaajo uu qaaday taas oo ahayd inuu doorasho dadban qabsaday doorashada Axmed Madobe ayaana loo arkaa inay tahay fashilkii ugu horeeyay ee qorshihii doorasho ee qof ii cod ahaa ee uu farmaajo lahaa inuu ka bilowday magaalada Kismaayo dowladdii xilligaas ayaa isku dayday inay aqoonsi laba sano ah oo ku meel gaar ah siiso balse Axmed Madobe ayaa si sharci ah uga dhigtay waqtigiisii isagoo oo hadda mar kale raba inuu doorasho kale qabto maamulka Jubaland ayaa xilligan u muuqda kuwa u diyaar garoobaya inay qabtaan doorasho waxaana madaxweynaha maamulka Jubaland warqadii ka soo baxday maalintii Arbacada ahayd si weyn loogu sheegay in Jubaland diyaar u tahay inay qabsato doorashadeeda
sidoo kale arrimaha gudaha ay iyadu u madax banaan tahay maamulka Jubaland sidoo kale waxa uu garab ka helaya horeyna ay xanteedu ugu jirtay suuqa hadda sabandhaanka u soo baxday maamulka Puntland Saciid Cabdullaah Hidani ayaa kalfadhigay 14 ee golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Puntland ka sheegay in sidoo kale Puntland ay taageero heel iyo hoob la garab taagan tahay maamulka Jubaland Saciidani ayaa xilligaasi si toos ah u sheegay in walaalahooda reer Jubaland ay taageerayaan sidoo kale gudiga doorashada ayuu ugu baaqay inay qabtaan doorashada waqtigeedana ku qabtaan sidoo kale Jubaland ayaa hadda u diyaar garoobaysa qabashada doorasho tallaabooyinka ugu waaweyn ee Axmed Oba qaadayo ayaana loo arkaa inay yihiin kuwa uu kula kulmayo odayaasha dhaqanka oo qaarkood la kulmay sidoo kale ujeedada ugu weyn ee kulamadan ayaa waxa yihiin in odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uu Axmed Oba kala hadlo sidii loogu taageeri lahaa qabsashada doorasho iyadoo sidoo kale maamulka Jubaland hadda diyaar garow xoogan uu ku jiro hadaba daawade su'aasha ugu weyn waxay ka taagan tahay haddii Jubaland ay doorasho ka dhacdo ama ay doorasho qabsato qorshihii dawladda ee ahaa doorasho qof iyo cod ah ma suurtagalaya oo dhaqangal ma noqon karaa Axmed Badoobe sameeyay fashilka ugu horeeya ee waddankan inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo qofka ugu horeeya ee fashilinaya inuu yahay adigu aragtidaas ma qabtaa haddii aadan qaban aragtida aad qabtid dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaa waana muhiim daawadayaashu inay dabcan aragtidooda si xigmadaysan oo mas-uuliyad ku jirta ay dabcan inoogu qoraan runtii waxaan aad u tixgeliyaa anigu fariimaha dhaadheer ee aan akhriyo waxaan arkaa shakhsiyaad 1 iyo 2 qofood ah oo yacni ay u diyaarsan tahay commentiyo markasta isku mid ah oo tusaale dadka lagu aflagaadeynayo ama aniga lagu aflagaadeynayo ama hooyaday lagu aflagaadeynayo waxaas qofkaas isaga uu dambi iga arursaday isaga ayaa dambi arursaday anaga wax dhibaato ah nooma soo kordhin laakiin muhiimadu waxa la rabaa yaani qof aan ba adiga ku jeedin inaad commenti caay u qortid wax macna ma sameeyneyso commentiga hadaaba fursad u haysatid inaad qortid ajaaniska si heli kartid yaani sid qof mas-uuliyad leh anaga waddanka waa naga wada dhexeeya si mas-uuliyad leh hebel waa qaldan yahay in la saxayna ku haboon tahay noo soo qor waa aragti fiican oo la qaadan karo laakiin inaad iska caaytanto sida caruurtii yaani qof caytamaya hadda aragti qof maankiisu meel ergarsiisan yahay maba ahanba marka daawadayaal aragtiyadiinu waa inoo muhiim in Puntland ay hadda Jubaland taageerto oo weliba taageero toos ah ay siiso maxay ka dhigan tahay weliba barnaamijkan barnaamijka ku xiga in Saciidani uu ka yiraahdo garow uu ka yiraahdo walaalaheen reer Jubaland waan taageerinaa heeliho ayaa ku garab taageerinaa mid lamid ah ayuu shalay ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadana barnaamijkan barnaamijka ku xigo ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa weliba waa arrin aad iyo aad xasaas u ah oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay barnaamijkan barnaamijka ku xiga ayaana ku faaqidi doonaa hadduu Allaah awood leh uu raali ka noqdo dhinaca kale daawadayaal hadii aynu eegno arrimaha maaliyadda ee Soomaaliya ayaa xilligan doodo badan ka taagan yihiin iyadoo sidoo kale doodaha ugu waaweyn ee taagan ay yihiin hay'adihii caalamka oo war saxaafadeed ka soo saarayo nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya gaar ahaan hay'adda lagu magacaabo IMF oo iyadu warqad dheer ka soo saartay arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale warka cusub ee ay soo saartay hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa soo saartay warbixinteeda ku aadan hanaanka dib u eegista afraad wajigiisa labaad kadib shirar ay yeesheen IMF iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka kala dhacay Turkiga iyo Mareykanka IMF ayaa warbixinta ay soo saartay ku amartay dadaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dabcan ku amaantay dadaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya horumarinta ilaha dhaqaalaha iyo sidoo kale dib u habaynta hanaanka maamulka maaliyadda dalka oo ay ugu muhiimsan yihiin sare u qaadida dakhliga gudaha hagaajinta shuruucda maaliyadda saadaasha kobaca dhaqaalaha ama dhaqaale soo saarka gudaha ee Soomaaliya ayaa horumar sareeya gaarayay ilaa sanadkan 2024 iyadoo sidoo kale isbedello waaweyn la sameeyay sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muujisay in isbedeladaas kuwa kale oo ka xoogan ay rajaynayso ilaa la gaaro sanadka 2025
dhinaca kalena daawadayaal hadii aynu ogno gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Cabdixaash Cabdillaahi ayaa waxa xafiiskiisa ama xafiiskiisa waxa soo gaartay warqad ka timid gudoomiyaha baarlamaanka carabta wa baarlamaanka imaaraadka carabta maxamed axmed aliimaax warqadan ka timid aliimaaxi ayaa ugu horeyn loogu hambalyeeyay gudoonka ama gudoomiyaha kaalinta senator عبد الحكيم معلن أحمد ليدذال كيسا كو آدن كو قوليسيغا حلكا قدوميه كو حقانكا قدقا مالييادا إياد نقالاها إي بارلمانكا عربتا مداني قدوميه وحا آن فرصد وغفا إذي سننا إن آن كو حقيجنو سيدا أي إيغا قو أنتهاي أيا ليري إن آن أتكينو حريركا وضا شقينايد إي أوصل أدك إي يلان أما إي يشان بارلمانكا أقل كسر إي بارلمانكا عربتا أيا لغو يرو ورقدا waxaana senator عبد الحكيم uu ku guuleystay gudoomiyaha ku xigeenka maaliyadda ee baarlamaanka jaamacadda carabta waxa la arkay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kaalimo waaweyn uga soo baxaya ee kulamada waaweyn ee jaamacadaha carabta ama baarlamaanka jaamacadda carabta oo runtii hadda la arkay kaalimaha ay bulshada Soomaaliyeed madaxdooda ay iyagu uga soo baxeen taawada yal guud ahaan barnaamijkani ayaan jeclahay inaan intaas ku soo gabagabeeyo inta aan barnaamijka gabagabeeyay si eegin kulankii wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsanaa kulanka gudiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay isugu yeereen wasiirada ama wasiirka gaashaandhiga wasiir ku xigeenka maaliyadda taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya taliyaha ciidanka nabadgelyada iyo tali sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha ciidanka xogta dalka ayaa waxa looga hadlay warbixin looga dhageystay dhamaan laamaha amaanka warbixinada laga dhageystay waxa ugu waaweynaa arrimaha amniga iyo sidoo kale dalka xoreyntiisa halka ay marayso iyadoo sidoo kale taliyaashu iyaguna ay soo bandhigeen in ay ciidamada u codsanayaan in loo kordhiyo mushaaraadka dhawaanahanba baarlamaanka Soomaaliya ayaa aad uga doodayay in miisaaniyadda cusub lagu cadeeyo yacni mushaarka ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si toos ah ay xildhibaanadu u codsadeen amaba ay u dalbadeen in xildhibaanada loo kordhiyo mushaarkooda dooda waaweyn ayaa baarlamaanka qabsaday kuwaasoo ku saabsan in miisaaniyadda aan la ansixin ilaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mushaarka loo kordhinayo ama lagu cadeynayo inta xuquuq ah ay askartu leeyihiin runtii waa arrin aad iyo aad bogaadin u mudan ogeysiis muhiim ah markaska barashada iyo xifdinta quraanka kariimka ee alquraan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel caruurtooda inay quraanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarashadeedka 2024-2025 waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab hab waa online oo si toos ah ayuu macallinku u soo fariisan doonaa ardayga ayuuna si toos ah u bari doonaa habka labaadna waa offline oo xarunta madrasada ay ardaydu imaan doonaan waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Soomaaliland maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta quraanka kariimka culuumta shariicada luqadda carabiga luqadda soomaaliga iyo xisaabta oo ah aasaasiga ugu muhiimsan ee ay tahay caruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin haddaba waalid u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarreyso fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda daawadayaal guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas ku soo gabagabeeyo barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono waxaan u leenahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh